waxaanu ku bilaabaynaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa uga mahadceliyey boqor salmaanka Sacuudiga sida ay uga go'an tahay baaris cad oo lagu sameeyo Jamal Khashoggi oo la waayey muddo hadda laga joogo 2 toddobaad oo markii ugu dambeysay wariyahaasi ama saxufigaasi la arkay isagoo oo sii galayay qunsuliyadda Sacuudiga oo ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Waxaana xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka uu Sacuudiga u jooga wax lagu sheegay kulan fool-ka-fool ah oo uu la yeelanayo madaxda waddankaasi oo uu ku jiro kaasi oo ku saabsan Khashoggi iyo waxa uu la kulmayaa boqorka Sacuudiga Salmaan isagoo kadib la cashayn doona amiirka awoodda badan leh ee dhaxal-sugaha Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan berri u duulin waddanka Turkiga. Taasi ma waxay tahay haddaba wax Washington iyo isbahaysiga reer galbeedka ay iskaga indhatirayaan eedeynta inuu dalkan geystay dil? Madaxweyne Trump ayaa horay ugu tilmaamay dilayaal khaymiina in ay ka dambeeyeen. Boqorku si adag ayuu u diiday inuu wax ka ogyahay, naftii ma ogeyn. Laga yaabee ma doonayo inaan maskaxdiisa ka hadlo, balse waxay ugu muuqataa inay gacan ku dhiigayaal khaa'imiin ah yihiin. Yaa garanayo, degdeg ayaan uga salgaaraynaa, balse waa beeniyey.